حلبان كترسان قلها ديگان كا دقمد الله سعانود ايا وحي ودان موشين اي حلقة كاقا توريان قدوميها دقمد الله سعانود سيدا اوار كان كسو دري ورياها اس بي سي وغسو ورم الله سعانود مختار عبد الجامع شركان چرا ايدو ايمان تاكو قبتين حلبان ده قلها ديگان كا دقمد الله سعانود ايا اي كاقا هدل الموشين اي شيغين ان اي كسو قد بيان ماير كا دقمد الله سعانود عثمان سلامان جامع بلسو ديدين ماير كو انو موشيكا سيقبلو حلبان ده اترو ده دوگان اسو كوبي تون حلبان aya sidoo kale sheegay in Maayer ku garan waayay shaqadii loo eegmaday oo noob ku sameeyay hantidi dadweynaha sidoo kale uu samayn xuduud tashi ay la sameeyeen xildhibaanadii soo doortay waxay xildhibaanadu baaq u direen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxay sheegeen in wixii amni darro ah ee gobolka ka dhaca uu eedada dusha ku xambaaran doono Maayer ka degmada Laascaanood waxa kale oo xildhibaanadu sheegeen in Maayer ku gacanta u qaaday qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood sidaas awgeedna aysan la shaqeyn karin xildhibaan Samadoon xildhibaan Fahima xildhibaan Nuruddin حلبان عبد العزيز يسدو كلام حلبان حبيب وهذا الكي سقدم بي اي اي شيء الحمد لله يا رسول الله كم وقال الله يا رسول صار بودي دي ودي دي قش كل حاجه ودي دي اللي ورد كي كنيو ودي دي او ان الله يش نظافه وان قال تشري لا قالو لا عقوم بغرور صدا سيده لا ادغيد وحوي وحري قبيل كما ريسن يوعد يال كما ريسن وحوي وحنا جوعانا إن إمنك ورجعنا قرني كم جواب نهرجيسو بحصلي وعكلو سمي ورغدة أنت رجع أنت سوقي من بوير قبان مايو فردك ما قبان يبوير إن وعشرة وكلو سمي إيرو ساكدة مربع مال نجلسو حين يا مقارن وجشرة وعيو كوكورت وراغو arinta waxba kama jiraan halkan inay ku soo gudbiyeen sideed xubnood warqad ay ku eedeynayaan maxaa la yiraahdaa maayirka degmada Laascaanood mooshin ay ku mooshin xilka qaadisa mooshin xilka qaadisa ay ku soo gudbiyeen sideed xubnood oo golaha deegaanka degmada Laascaanood taas oo ay ka horreysay warqad eedeyn ah oo maayirka loo jeedinayay oo loo gudbiyay wasaaradda arrimaha gudaha barasaabka gobolka Sool madaxweynaha gobolka Sool taas ay ka horreysay warqadda marka mooshinka ay 8 qof ay ku saxanayd waxay ku ekayd bisha markay ahayd 30 ki bisha afraad 2016 ay ku ekayd maayirku waa qaban waayay kalfadhiga caadiga ah in laga codsaday iska soo dambe dhacaya bariyahanba ama meedii ha noqoto ama fadhi ku dirirka wararkooda ha noqoto ka waraysaa in aanu soo gudbinay mooshinka dhan ah maayirka markay ka qaadno mooshinka waxa ka horeeyay warqad eedeyn aan soo jeedinay barasaabka gobolkaan u geeyney eedeyntii kama uusan jawaab celin maayirku ee waxa uu keenay inuu marna sii ordo marna soo ordo miciin ka dhigto inuu u cararay Hargeysa kooran baanu nahay waxaan ku fidnay halka 12 xildhibaan ooda dhacmad waliba say kuu kala xigaan baa loo sii kala guraay kulmiyo ku aan duceynaya 8 xildhibaan oo kulmiyo baan halka ku fadhinaa waxaanu diyaar u nahay inaan xilka ka qaadno Cismaan Saleeban kalsoonidii kala noqono iyadoo aanu eegnay inuusan degmadeena ka shaqayn karnin dowladdii uu wax ka dooni lahaayo degmadiina iska horkeenay degmada intaa leeg ee gabigeeduba aan kala gurka u baahnayn ee naloo dhaariyay ama aanu ku dhaaranayn aanu degmada qaranka iyo dalka iyo diintaba aanu daacad ugu shaqayno uu ka dhigay reer siyaasadda isku beddeshay qabiil kaliya annagu qabiil ku shaqayn mayno daalna mayno ilaa aan ka gaarno waxaan hadda ka hor ka gudbinay duqa eedayn ku saabsan xaqiisa iyo dhalilaha oo aan kaga cabanayno taas oo wax jawaab hala yaraata oo safka bixin isagoo u adeegsanaya nidaamkii iyo shaqadii mas'uuliyadnimo marba hadba inuu odayaal marna Hargeysa bargeeyo iyo madaxtooyada marna uu gobolka ku wareego kursigana u haysto odayaal kamid baa ka horreeyay ka mid baa ka sii horreeyay qofkii inuu aamino waxa weeye maalinta ummadiisa ninkoob iyo laato qofaysan kari waayo dee degmiyo ummad ma maamuli karo waxaan ugu baaqanaa cod dheer iyo cod gaabanba jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horreeya madaxweyne Siilaayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha barasaabka gobolka haddii la doonayo degmadan in ay shaqeyso xasilooni la galo goluhuna uu mid ahaado marka hore xagga kulmiye anu waxaan ahay xildhibaanadii asalka ah ka soo baxay kulmiye uga soo baxay degmadan kulmiyena waa labo waa kulmiye asal iyo kulmiye la kulmiyeeyey
sawxu shaqta kulmiye la kulmiyay oo xisbiyada dhacay uu ka soo baxay waa dadka guurguura ee aan macnaha xisbigiisa tooska ugu abtirsan waxa ku jira mid ay imi arkamay ka dhigay oo qaar kale uu ku soo qaan oo askarta naga qabtay ad xildhibaan baan inta xildhibaan ay iyo afligaado uu soo wuleeyay marna naftiisan ugu daneenay oo waxaan ugu daneenay haduu seen ku sii jiro dhiig buu ku galayaaba muddooyinka u dambeysay waxaa jiray qiraaf cirka isku shareeray kaasi oo keenay in xildhibaanadu ay u kala saftaan laba garab oo kala taageersan cismaan salmaan jaamac oo ah maayarka hadda xilka haya iyo sidoo kale cabdiqaadir jaamac saarax oo ah maayarkii hore xildhibaanada badankooduna ay doonayaan inay dib soo doortaan balse bulshada ayaa iyadu indhaha ku haysa halka uu salka dhigan doono qiraafkaasi mukhtaar cabdi jaamac warbaahinta s b c magaalada laascaanood